waxay noqotay in la jabiyo gurigii ay deganaayeen naxdinna loogu tago iyo argagax inay 60 qof meed yihiin. Waxay ahayd subaxnimadii shalay ee ahayd sabtida. Waxay dadkii meedka ahaa ku jiraan talaagada dambi baarista ee waddanka Masar welina lama aasin. Iyaga ayaa taqriir soo saaraya ee ay ku xaqiijinayaan sababta ay u geeriyoodeen. Walaal Axmed, argagax bay ahayd weliba 6 qof oo isu faamiliya oo magaalada ku cusub oo hal mar wada geeriyooday oo muxuu ahaayey waa dareemi karaysa culayska ay leedahay. Aad baa looga dareemay magaalada Qaahira ee gurigii aan xalay booqday. Waxay isugu yimi boqolaal Soomaali oo hortubnaa iyagoo aan fariirsan. Dawadayaal, 24 saacadood ee ugu dambeeyay waxaa warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada lagu qorayay in dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ay ku naf waayeen amaba meydkooda laga helay qoys ka kooban 6 qof, kaasi oo sida la sheegay ay sababtay dhimashadooda gaasta ama gaasta guryaha la dhigto ee ama haanta loo isticmaalo. Ama magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ku sugan Kariin Qaamuus oo ah dhalinyarada ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, in xogtan oo uu xogaal u yahay ahna xaafadda ay dadkani ku naf waayeen oo ku sugan yahay ayaanu marka hore doonaynaa balsida guud ee ay arrintan u dhacday in xog naga siiyo. Axmedow, dhacdada argagaxale ee ka dhacday xaafadda ku taalla Xayil Caashir oo weliba qaybta loo yaqaano Boobaadka ee magaalada Qaahira, dhacdadaas waa dhacdo ay ku naf waayeen 6 qof oo isku qoysa oo Ilaahay hawl naxariistee uu ku jiro aabihii, reerka, iyo inan iyo inan uu dhalay, iyo weliba nin ay u dhaxday inantu iyo caruurteedii. In 6daasi qof oo iska faamiliya ayaa ku naf waayey. Waxaa lagu war helay shalay subaxnimadii in ay dadkaasi dhinteen abaara jimcihii subaxnimo, kadibna ay ku xidhmeen guriga, halkaana sidii loo raadinayay laga helay subaxii shalay ahaa. Waayahay Cabdikariin Qaamuus, goormay soo baxday oo xogta ah in 6 qof ay halkan gurigaas ku jiraan amaba ay ku naf waayeen si rasmi ah loo ogaaday? Walaalayo, dhalinyarta u shaqayn jiray reerka magaalada wadwaday, maadaama reerku cusbaayeen oo kasoo guureen Turki, ay markii hore baadidoon u galeen inay magaalada ka raadiyaan, iyagoo u haystay in faamiliga uu guriga ka maqan yahay ee aanu joogin. Laakiin markii lasoo waayey baadidoon badan kadib, waxay noqotay in la jabiyo gurigii ay deganaayeen naxdinna loogu tago iyo argagax inay 60 qof meed yihiin. Waxay ahayd subaxnimadii shalay ee ahayd sabtida. Waayahay qoysku waxa sida la sheegay magaalada Qaahira dhowaan bay soo degeen, xaggee bay ka yimaadeen? Walaal Axmed, sidaan horeba kugu sheegay, waxa ay qoyskani kasoo guureen Turkiga, iyagoo dhowaan soo degay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Weliba waxaa odayga dhalay faamiligu waxa uu isagu magaalada joogaa, waxaan ka badnayn 2 cisho markii uu geeriyoonayay Ilaahay oo naxariistay. Qoysku guud ahaan 6 qof baa lagu sheegay, laakiin maxay kala ahaayeen rag iyo dumar? Axmed, waa 6 qof waxa weeyaan odaygii, faamiliga mas-uulka ka ahaa, iyo inan uu dhalay, in uu si sodog u yahay, iyo 2 caruura oo ay gabadhu u dhashay. 6daasi qof oo isku faamiliya ayaa Ilaahay u naxariistay halkaasi ku naf waayey. Yaa xaqiijiyay oo in ay sababtay gaasta, sida ay wararku sheegayaan ama wararka warbaahintu qoreysa waxay sheegayaan in gaas guriga taallay ay naqaska ay sii deynaysay ay sababtay dhimashadaas? Yaa caddeeyey? Ma dowladda war ka soo baxay ku aadan inay taas sababteeda leedahay? Axmed, weli war kama soo bixin dowladda rasmiya. Waxay dadkii meydka ahaa ku jiraan talaagada dambi baarista ee waddanka Masar welina lama aasin. Iyaga ayaa taqriir soo saaraya ee ay ku xaqiijinayaan sababta ay u geeriyoodeen. Laakiin
waxaa lagu caddeeyey oo aada loogu tuhmay maadaama gurigii markii la jabiyey loogu tegay inay gaasku furnayd meel walbana laga urinayey gaasta. Marka waran, maadaama oo geeri naxdin la ay ahayd, dadkuna dad Soomaaliyeed ay ahaayeen oo isku qoysa, sidee baa looga dareemay Qaahira iyo magaalada Masar, dalka Masar? walaahi maxamuud, argagax bay ahayd, weliba lix qof oo isku faamiliya oo magaalada ku cusub oo hal mar wada geeriyooday oo muxuu ahaayey, waa dareemi karaysa culayska ay leedahay. Aad baa looga dareemay magaalada Qaahira. Gurigii aan xalay booqday waxay isugu yimi boqolaal Soomaali oo hortubna iyagoo aan fariisan. Maadaama oo saad sheegtay oo hadda talaagada ku jiraan, ilaa goorma lagu wadaa in la aaso? Midda kale, ma la helay dadkii ehelka oo ahaa ee kale, ma lala xidhiidhay dadkan ku geeriyooday? Axmed, faamiligu waa faamili caana dad ehela iyo qaraabo ahina marka horeba oo garanaya magaalada way joogeen. Waa faamili burca kasoo jeeda oo la garanayo. Markaasi waa lala xidhiidhay cid walba xagga wax mushkilada iyo wax dhibaata ay kama taagna. Inta ogaalkaaga dhacdooyin noocan oo kale intaad Masar ku sugnayd ma ka dhaceen? Intaan ku sugnaa wax dhacda oo noocaasi oo Soomaali kama dhicin, laakiin dhacdooyinka noocani way dhacaan Masar, way ka dhacaan maadaama guryaha badankooda ay ku jiraan tuumbooyin qaasida oo tuumbooyinka cuntooyinka lagu karsado ama wax lagu kululaysto, biyaha iyo wax lagu kululaysto, ama muxuu ahaayey mararka qaar laysku kululeeyo waxyaabahaasoo dhan loo isticmaalo gaasta noocaasa oo gaasta dabiiciga loo yaqaana ayaa ku jirta. Waanay dhici kartaa inay sababto iyadoo furan dadku ka tagaan ama meel ay ka dhaawacanto tuumbadu, kadib dadku ay saa ku geeriyoodaan. Maadaama aad ku sugan tahay Masar, bal ka waran jaariyadaha Soomaalida ee halkaasi ku suganay markay dhacdooyinka noocan oo kale dhacaan, sideebay isugu duuban yihiin amaba ay uga wada shaqeeyaan? dhacdada noocan oo kale axmed udo waa dhacdo marla araga, waana dhacdo argagaxli. Kolleyda waa la wada istaagayaa, inkastoo yar tahay waxaa la qaban karo, waa la wada taagan yahay, qof walba isku dayayaa inuu wax qabto. Waxaa jawaabta laga sugayaa in laga helo dambi baarista waddanka, kadib marka ay dhammeeyaan baaritaanka ay baarayaan meydadka. Kadib waxaa noo yaala oo ugu culisiyay waa geeridii in iyo aaskii in loo kaco. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Qaamuus oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanada ee ku sugan dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira, oo noga warramayay dhacdo habeenimadii xalay ahaa ka dhacday magaalada Qaahira, halkaasi oo lix qof ku naf waayeen guri ay deganaayeen, saacado dambena laga helay meydkooda. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Shirkadda Telson waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka mobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnay waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis 125%, hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telson waxay sidoo kale 120% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday, hadda waxaa lagaa dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.